maalinta iskaashiga midowga Yurub iyo gobolka Egad ayaa lagu qabtay caasimadda waddanka Djibouti. Kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Djibouti Mudane Cabdul Qaadir Kamil Maxamed, wasiirka maaliyadda iyo warshadaha dalka Djibouti Mudane Ilyas Muuse Dawale, iyo safiirka midowga Yurub ee dalka Djibouti Mudane Adam Clash. Kulankan ayaa lagu lafuguray kaalinta midowga Yurub ay ku leedahay galinta mashruucyo tiro badan, kuwaas oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba la dagaalanka saboolnimada ka turjumaya. Midowga Yurub ayaa hirgeliyay mashruucyo tiro badan, kuwaas oo kor u qaadaya tayada nolosha dadka bulshada rayidka ee ku dhaqan dalka Djibouti, waxaana ka mid ah sifeynta biyaha ee laga hirgeliyay dowladka duuda, bixinta lacagaha amaahaha taasoo la siiyo dadka haintooda hooseyso. Arkoonkan maanta ay yeesheen madaxda ugu sarreysa dowladda Djibouti iyo kuwa ka socda midowga Yurub ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay goobta. Kaalinta ugu muhiimsan ee ay ka ciyaarto midowga Yurub hirgelinta mashruucyo tiro badan, kuwaas oo kor u qaadaya tayada dadka ku dhaqan caasimadda dalka Djibouti iyo gaba ahaanba waddanka oo dhan. Gabagabadii waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka miisaaniyadda iyo warshadaynta ee dalka Djibouti Mudane Ilyas Muuse Dawale, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey shirkan maanta iyo ahmiyadda uu leeyahay dalka Djibouti. Ururka midowga Yurub cilaaqaadkoogu waa ku dheer, waa ku saaxiibtinimo leh, waa ku cilaaqaad wax wada qabsi ah, wada tashi leh dhinaca siyaasadeedna. Beryahan dambena waxaan ognahay inaan dhaqdhaqaaqa cilaaqaadkayga uu halkii kasii kor maray. Haddeerta waxaan u sheegayay dadkii intii noo timiday maanta macsuumka noo ahayd, xisaab ahaan sanadadii hore ururka Yurub waxa ay Djibouti ugu deeqi jirtay ahayd qiyaas lacag gaadhaysa 40 milyan oo euroga. Maantana waxaan joognaa waa 130 milyan oo euro iyo in ka badan xilliga aad programka inta soo socota aada ku darto. Micnihii wuxuu ka dhigan yahay aada buu maaragtay oo taageeradu iyo taakulayntu ururka Yurub ay ula garab joogtaa Djibouti. Taas waa wixii quseynayay jamhuuriyadda Djibouti. Xilligaasi arrimahaasi waxaa ka mid ah arrimaha biyaha badda xilligaas la macaaneynayo, waxaa ku jira la dagaalanka nabaad guurka, changement climatique waxa la odhanayo, waxaa kaloo ku jira sidii dadka danyarta ee meelaha baadiyaha iyakana loogu dhisi lahaa fursado. Mashruuc kaloo badanna runtii gacantaan ku haynaa oo ah shaqaaleynta dhalinyarta, waxaa noogu culus waxa weeyaan sidii aan ugu abuuri lahayn dhalinyarta reer Djibouti sidii loo shaqaaleysiin lahaa. Safiirka midowga Yurub ee fadhiya dalka Djibouti Mudane Adam Clash isagoo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay u leedahay midowga Yurub hirgelinta mashruucyo tiro badan oo laga wado dalka Djibouti. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Egad Mudane Maxbuub Macalin, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kaalinta urur goboleedka Egad ay kaga jirto horumarinta mandiqada Geeska Afrikada Bari, wuxuuna yiri wada shaqeyn ay la leedahay European Union-ka dowladda Djibouti laba si ahaan, sina dowlad ahaan Djibouti sina sekretariyadka Egad oo wixii ku saabsan Djibouti khasuusan iyo wixii kale dowladaha kale ka tirsan ururka Egad iyadana khuseeyey. Wada shaqeyn badan baan leenahay European Union-ka la leenahay, xaqiiqdii lacaga badan bay geliyeen mashruucyaal aada loogu baahan yahay oo maaragtay gobolka naga ah, laga bilaabo xagga maare amniga, khusuusan arrimaha argagixisada marta dhalinyarada maarata saqarxanayso ay CV yiraahdaan, wixii sidii maarata lagu maaratay raqiisin lahaa waxay u baahan yihiin dadkaaga maarata mushtarak samaysanayay arrimaha maaragtay dowladaha ama laba dowlad ama ka badan barad gobolka ka dhaxayo ayaanu annaga maaragtay isukeenkooda iyo maaragtay wadidooda aan shaqo ku leenahay. Maxamed Jaamac, warbaahinta SBC magaalada Djibouti.